wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa mas'uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle ku eedeeyay inay hareer mareen dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Xasan Kaahiye. Wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdikariin Nuur ayaa tilmaamay in wasaaraddiisu aanay waxba ka ogeyn hawlo ay ka wadaan deegaanka warshee qaar ka mid ah hay'adaha. Waxa uu xusay in mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo hareer maraya dastuurka iyo adeegyada ay u baahan yihiin dadka deegaanka in halka ay ka fulinayaan mashaariic aan loo igman. Bismillaah alxamdulillah wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah wa bacd. Walaal baahna saxaafadda isoo xidhid aad ay u mahadsantihiin. Si waan dareensanahay imaanad in su-aalo badan ay ka buuxayaan ku saabsan arrimaha deegaamaynta degmada Warshiir. Waana arrimo aniga naftarkayga raam amaanihii ugu dambeeya kala soo aan ka arkay meeryaha ka wasaarad ahaan anaga waxaan leenahay waxa ka socda degmada Warshiir oo wax aan dastuuriyan ahayn sharciyan aan ahayn loona baahna in wasaaradda dib u heshiisiinta iyo dowlad dejinta dowlad goboleedka Hirshabeelle la soo marsiiyo. Waxaana leenahay waxaas waxa ka jira oo maaragtay la walaaqayo oo maaragtay la qasayn anaga beri ayaan ka nahay. Waxaana leenahay wax shaqa aan ku leenahay malahan wasaaraduna waxay leedahay wax kasta meeshaas kasoo baxa ama ka dhaca waa wax maaragtay dadka la isku qasbay oo aan loo sameyn nidaamkii loogu talagalay ee sida dowladda federaalka ay qabtay maaragtay barnaamijka wadajir aan loo marin. wax kasta aan barnaamijka wadajir ee maaragtay dariiqadii loogu talagalay aan loo marin waxay noqon doontaa wax ka mid jiraan. Waxaana leenahay wax meeshaas ka socda waa baadil. Waxaana la yaabanahay maaragtay barnaamijkan waxaan mas-uuliyadeeda qaadi doono hay-adda Soedan oo implementer ah iyo SSF haddii aynan ka waantoobin waxa ay ka sameynayaan degmada Warshiir. Waayo waan u sheegnay afar mar ayaan u sheegnay laba mar ayaan u sheegnay waxaan u sheegnay inay wax meesha ka soconaya aysan maaragtay ahayn wax shaqiyan ah. Dadkaasi waxay u baahan yihiin dib u heshiisiin, waxay u baahan yihiin maaragtay in qalbidu la isku xaaro, waxay u baahan yihiin in la wada hadal siiyo, la wada fariisiyo. Wixiiba intaas oo idin lama soo marsiin wasaaradda ka wasaarad ahaanna waxaan leenahay waa qaadacsanahay dadkaasoo loo sameynin maaragtay dib u heshiisiin. Wixii lagu dhisa waa waxaan dhanka kale wasiir Cabdikariin Nuur wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta ee Hirshabeelle ayaa ka digay cawaaqibka ka iman kara dhibaatooyinka ka dhasha mashaariic uu sheegay in shakhsiyaad ay ka fulinayaan deegaankaas. Gabagabadii wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta ee Hirshabeelle ayaa tilmaamay in dadka dega deegaanada hoostaga deegaanka warshiiqa ay u baahan yihiin dib u heshiisiin wasaaraddiisuna arrimahaas ay ka shaqeynayso. Waxaana leenahay waxa meeshaas ka socda waxaan anaga aqoonsanahay ama aan taageersanahay maaha wasaaraddan insha allahu tacaala meel kastoo ay hay-adda Soedan joogto iyo maaragtay SSF waxaan leenahay wixii meeshaas ka dhaca mas-uuliyadeeda koob waxaa qaadi doona hay-adda SSF oo aan la hadalnay aan ku dhahnay barnaamijkaas gebi ahaanba hala joojiyo intii dadkaas dib u heshiisiin looga sameynayo. Soomaalina waa naqaanaa mar haddii mashruuc iyo lacag ay arkaan inay wax sameeyaan ma ogolaayo. Waxa u jiraan oo keliya lacagtaas ayaa loo jeedaa. Waxaana leenahay hay-adda SSF sida u dhaqsiyaan badan barnaamijkaas ku joojiso ilaa dadkaas la isaga keenayo oo dib loogu heshiis loo sameynayo. Waa ogtahay ma intaan la soo bixin koor nin ayaa lagu dili meeshaas isla beesha uu ka dhashay ayaa nin iska dishay. Waxyaabahaasoo idinla waa la wada go-canaya in dadkaas qasab la isugu keeno na waa laga fiican yahay. Waxay ku baahan tahay in dadkaas la isugu keeno haddii ay socoto hadda degmada Warshiir waxayna ka socon doonin degmooyinka Jowhar, Balcad iyo Beledweyne. Waa ogtahay in maaragtay ay tahay meel xasaasi ah. Haddii ay wasaaradda dib u heshiisiinta qaadacdan waa arrin maaragtay mas-uuliyadeeda ay qaadan doonto hay-adda Soedan iyo maaragtay hadis waana mahadsantihiin. Waxaana leenahay wax kastoo meeshaas ka dhaco maaragtay wasaaradda dib u heshiisiinta waxay leedahay wax shaqa aan ku leenahay malaha talana aan ku leenahay. Tusaale ma jirto wax dib u heshiisiin aan qabanay oo dadkaas ay soo fulinayn ma jirto. Waa cadeynaya in arka wasaaradda wasiir ahaan waxaan leeyahay wax dib u heshiisiin dadkaas loo qabtay ma jirto. Yaana meel la isu sheegin, yaan waxba la isku dhoodhoobin. Waana mahadsantihiin. Adeega cusub ee shirkadda Dahab Shiil iyo Dahab casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda dahabshee haddaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama mise goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.